halkan waa dhanka wararka daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah waxaan rabaa caawa halka inaan dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba u sheego inaan u taaganahay qabashada xilka dowladda federaalka Soomaaliya Saciid Cabdullaahi Deni oo ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed xuseen roble oo taageero u muujiyay ayaad warkeenna ku daawan doontaan waxaa sidoo kale warkeenna qayb ka ah deni ma ku noqon karaa wax ka yar konton xildhibaan madaxweynaha soomaaliya warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaa warkeenna ku daawan doontaan waxaan soo qaadan doonaa madaxweyne farmaajo iyo sidoo kale golaha midowga musharaxiinta oo markaan u midoobay saciid cabdullaahi deni maadaama deni uu dhabarka ka jabiyay xubnaha mucaaradka qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba daawadayaal aynu ku bilownay saciid cabdullaahi deni hogaamiyaha maamulka puntland ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya ee 4 sano ee soo socota madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdullaahi deni ayaa si rasmiya u sheeciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya saciid deni ayaa go-aankan uga dhawaaqay kulan yeeshay xildhibaano ka mid ah baarlamaanka soomaaliya kuwa uu laga soo doortay degerada maamulka puntland kuwa uu madaxtooyada garawe uu ku qaabilay afhayeenka madaxtooyada puntland jaamac dabraani ayaa qoraal uu soo saaray uu ku baahiyey ciwaankiisa gaarka waxuu ku yidhi madaxweyne deni wuxuu u taagan yahay xilka madaxweynaha soomaaliya waa hogaamiye sabata bixin karaa dalkeenna soomaaliya waxay u baahan tahay in dadka loo caddeeyo in nabad la heli karo layskuna tashan karo oo ku suntan nabadgelyo ayuu qoraalkiisa ku yidhi saciid deni ayaa tan iyo markii ay bilowdeen doorashooyinka baarlamaanka iyo kasii horeba wuxuu aad loo hadalhay inuu damac uga jiro xilka madaxweynaha soomaaliya taasoo ugu dambeyntii uu xaqiijiyey xildhibaan cawil xasan daad oo ka tirsan baarlamaanka maamulka puntland ayaa isaguna wuxuu ku goodiyey in baarlamaanku uu xilka ka qaadi doono madaxweynaha maamulka saciid cabdullaahi deni haddii uu ku dhawaaqo inuu u sharaxayay xilka madaxweynaha islamarkaana baarlamaanka puntland ay madaxweynaha cusub dooran doonaan shaacinta go-aankan ayaa waxay ku soo aaday iyadoo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka puntland ay ku goodiyeen in saciid cabdullaahi deni haddii uu musharaxnimadiisa sheego ay xilka ka xayuubin doonaan xildhibaanada ayaa deni ku eedeeyey waxqabad la-aan 3 sano iyo dib u dhacay wajahayso puntland waxaa kaloo sheegeen in dastuurka cusub ee puntland uu cadeyn in madaxweynaha puntland uusan isku sharixi karin xil kale isagoo jagada madaxweynaha puntland haya haddii taasi dhacdana xilka ay ka qaadi doonaan xildhibaanada ayaa sidaasi sheegay balse waxaa muuqanaysa in saciid deni uusan weji dambe ka lahayn siyaasadda maamulka puntland sida ay leeyihiin ila xog ogaalaa haddaba saciid deni madaxweyne ma ku noqon karaa xildhibaano ka yar markaasi tiraduuduna ay gaarayso wax ka yar 3 xildhibaan oo puntland waa maya dad badan ayaa isweydiinaya halka uu ka keeni karo codadkaas uu ku tashanayo horey waxaa loo baahiyey in isaga iyo axmed madoobe ay qorshahaas ka kaashanayaan balse waxaa soo ifbaxday il kale oo aan la filayn isha taageeraysa saciid deni islamarkaana uu taageerada ka haysto ayaa waxaa lagu sheegay maxamed xuseen roble maxamed xuseen roble laftiisa xildhibaano badan gacanta kuma hayo waxaa maxamed xuseen roble uu taageerayaa saciid cabdullaahi deni wuxuu u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha soomaaliya haddii uu xilkan ku soo baxo wuu og yahay haddii uu soo baxo madaxweyne farmaajo roble ma uu ka dhigi doono ra-iisul wasaare xitaa wasiir kama dhigan doono maadaama khilaaf ayaa ka dhexeeya haddii ay guulaystaan siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaalada muqdisho oo ay ku jiraan xubnaha mucaaradka ama midowga musharaxiinta sooma dhaweysan doonaan maxamed xuseen roble oo waxay u arkayaan shaqhsi ku beela mana qaadan karo awoodda ra-iisul wasaare sidaas darteed wuxuu ku qasban yahay inuu dhisto saciid cabdullaahi deni balse dad badan ayaa isweydiinaya tirada xildhibaano ee uu heli karo maxamed xuseen roble maxamed xuseen roble saciid deni iyo sidoo kale qorshahan waxaa gadaya roble dhanka wararka ayaa arrinkaasi ogaaday sidoo kale qorshahaasi waxaa ka qayb ka ah axmed macalin fiqi oo ishayaan axmed qoorqoor balse dad badan ayaa waxay leeyihiin saciid deni musharaxnimadiisa xitaa waxay sharixi kartaa axmed qoorqoor oo waxaa meeshaasi ka dhalan kara fowdo nidaamka maamula waxaana ugu dambeyntii ku dhammaan doontaa qorshaha la sii saadaali karin ayay leeyihiin dadka sida dhow ula socda siyaasadda
in ciidani isarxo waxay Puntland kaga dhigantahay inay isku dayday inay xilka madaxweynaha qabato balse dad badan ayaa waxay leeyihiin waxay meesha ka saari doontaa fursadii ay ku guuleysan lahaayeen xubnaha midowga musharaxiinta taasina waa guul farmaajo soo yeetay leeyihiin mucaaradku waxay fahamsan yihiin haddii ay laba tahay farmaajo ama ciidani farmaajo ayay dooranayaan dhammaan xildhibaanada hawiye kuwa dir iyo sidoo kale kuwa deglin marafle iyo beelaha laga tirada badan yahay ciidani wuxuu heli karaa waa qayb ka mid ah xildhibaanada beesha majeerteen had kale ayaa arrintaasi waxay u arkaan midda keliya ee Saciid Cabdulla Hiddini gadaalka riixaysa balse Roble ayaan la ogeyn go'aanka uu ku dhaqaaqay halka uu ku dambayn doono Roble wuxuu maamulay xildhibaanada kasoo jeeda beelaha banaadiriga wuxuu sidoo kale maamulay qaar ka mid ah xildhibaanada galmudug oo aan la ogeyn sida uu heli karo waxaana xildhibaanadaasi ula qaybsan yihiin Cabdikariin Xuseen Guuleed dad badan ayaa leh waa shirka wada socota Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale xafiiska Roble iyo Saciid Cabdulla Hiddini balse haddii ay wada socdaan xafiiska Roble iyo Saciid Cabdulla Hiddini waxaa taas beeninaya qorshaha ku aadan in Roble uu ku guuldareystay inuu xildhibaano ka soo saarto Jubbaland waxay sidoo kale gadi doonaan in 16 kursi oo gobolka Gedo lagu qabto meel ka baxsan Garbahaari taasoo aan la ogeyn sida ay markaasi u shaqeyn doonto hadalhayn iyo nidaam kale ayaa magaalada Muqdisho ka curtay waa khilaaf kale oo siyaasadeed loolan kale oo adag waxayna dadajin doontaa shirka la doonayay in lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed halkaas isku tagayaan beelaha kasoo jeeda digil iyo mirifle iyo sidoo kale beelaha dir si ay kaga wada hadlaan mustaqbalkooda siyaasadda Soomaaliya iyadoo ay taasi jirto haddana waxaa soo ifbaxay kan ku aadan Saciid Cabdulla Hiddini oo buuq kale ka dhex abuuray isla markiiba waxaa soo ifbaxay in midowga musharaxiinta ay go'aan degdeg qaateen kadib kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho midowga musharaxiinta waxay rajaynayeen in markaasi ay noqon karaan cudud gaar u taagan ayna ku tasha karaan codadka ay ka helaan maamulada iyo sidoo kale xildhibaanada Jubbaland iyo Puntland oo dhammaystiran balse Saciid Cabdulla Hiddini isaga ayaa la soo shirtagay mucaaradku waxay ogaadeen xildhibaanadoodu inaysan tiro badnayn isla markaana wax ay gooyaan aysan jirin qaarkood ayaa la leeyahay durbaba waxay ku qasban yihiin inay isaga haraan doorashada Soomaaliya iyadoo ay sidaasi tahay Saciidini haddana waxa uu isleeyahay markii adiga aad qaadato 100 xildhibaan oo Jubbaland iyo sidoo kale Puntland farmaajan codadka ugu badan u haysto labadiina ayaa isla imaan doona wareega ugu dambeeya taasina waxay ku qasbanaa doontaa in codka adiga lagu siiyo balse Saciidini ma fahamsana sida ay wax u socdaan Saciid Cabdulla Hiddini ayaa la fahamsan yahay inuu yahay nin ku fashilmi doona qorshahaasi siyaasadda isla markaana gadi doona qorsho kale oo maanta aan u socod doonin dhanka kale isla markiiba waxaa la hadalhayaa in midowga musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo wada hadallo u bilowday madaxweyne Farmaajo ayaa midowga musharaxiinta u soo jeediyay in haddii ay rabaan inay magaalada Muqdisho ku sii noolaadaan ay isaga doortaan maadaama uu yahay Saciidini nin aan nixin isla markaana xildhibaanadii deegaankiisa maamul goboleedkiisa kasoo jeeday u dhaaranayay inaysan jirin qof u cafinayo sidoo kale Saciidini ayaa lagu tilmaamaa nin awooddu isaga ku aruursan tahay jecelna inuu wax walba isagu go'aan ka gaaro taasina meesha waxay ka saaraysaa nidaamka dimuqraadiyadda uu dalkani doonayo inuu tartan iyo doorasho ku qabto dhanka kale Saciid Cabdulla Hiddini muddooyinkii lasoo dhaafay sida uu qasay doorashada Soomaaliya buuqii uu ka dhaliyey ayaa meesha ka saari doona ujeeddo kasta oo uu ka lahay inuu hogaamiyo doorashooyinka dalka sidaasi ayay leeyihiin ila wareediyo sidhu ula socda hannaanka doorashooyinka dalka Saciid Cabdulla Hiddini waxa uu beertay tiintiin intii uu xukunka joogay waxauna aad ula dagaalamay madax uu ku jiro madaxweyne Farmaajo midowga musharaxiinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada taasina meesha ay ka saari doontaa xifaaltanka u dhexeeya Axmed Qoorqoor iyo sidoo kale Saciid Cabdulla Hiddinina guusha ceel ayuu ku sii ridayaa Saciid Cabdulla Hiddini wuxuu la dagaalay madaxda maamul goboleedyada dhammaantood xarash ayay u hayaan hal cod kama heli karo waana midda kordhin doonta in Saciid markaasi meesha laga saaro Saciid waxaa sidoo kale xusuus mudan qaabka uu dhaqmi jiray xilligu hoggaanka dalka hayay taasina
qayb ay ka noqonaysa qorshihiisa fashilka ayaa dad badan fahamsan yihiin. Isla markiiba dadku waxay ku sheegayaan in ajenduhu uu yahay in madaxweyne Farmaajo iyo midowga musharixiinta wada hadlaan, kana wada hadlaan qorshaha xiga iyo sidii dalka looga badbaadi lahay. Sayid Cabdulla Idini ay u arkaan qorshe ay maleegayso Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale Roobla waxay kala hadleen inuu dhiso Sayid Cabdulla Idini, waana qorshaha ugu ballaaran halka uu ka soconayo. Imaaraadku waxay doonayaan in Sayid Idini ay halkaasi u dhiibtaan. Sayid Idini ilmihiisa iyo xaaskiisa ayaa Imaaraadku ku nool, waqti badan ayuu halkaasi deganaay, waana shaqsi ay si weyn Imaaraadku u doonayaan. Waxayna doonayaan inay la wareegaan dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Taasina waxay meesha ka saari doontaa heshiis walba oo suurtagal ah oo dalalka Soomaaliya taageera iyo dowladda federaalka dhex mari lahaa. Isla markiiba khilaafka waxaa soo ifbaxaya dowladda Turkiga oo ah dowladda ugu badan ee taageerta Soomaaliya iyo Sayid Cabdulla Idini. Gudahan daawadayaal, intaasi waxaa noogeeg warka dhaanka wararka. Tan inta marka la kulmayno, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.